xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani ee ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu warbaahinta markii ugu horeysay u soo bandhigay saxiixa 39 xildhibaan oo uu sheegay inay u codeeyeen doorashadii muranka dhalisay ee ugu tartamay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isagoo xildhibaan kasta magaciisa sheegay maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa anigoo taabtaba socda xildhibaanadii ii codeeyay ee 39 ahaa qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 39 waa kuwa halkaa ku qoran 30kii xildhibaan oo saxiixay waa kuwa halkaa ku qoran nin walba magaciisa oo saddexan iyo saxiixiisii hor yaalla Soomaalidu waxay tiraahdaa sidaan horeba u sheegay muslimiin oo noo run sheeg muslimiin oo uga qaado fadhigii aanu fadhinay golaha wakiilada ee aanu ku baratamaynay xildhibaan Baashe Maxamed Faarax iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Talyanle bisha 6-deedii August 2017 markii natiijadii xildhibaanadu ay gacanta taageen gudoonku ku dhawaaqay ee la yidhi 83 Talyanle sagaal iyo soddonna Baashe run ahaantii anigu xusniiniya aniga oo diyaar markii horeba ahaa oo ku soo tala galay inaan helo ama layga helo doorashada automatically waan tahniyadeeyey ninkii aanu baratamayay anigoo qadarinaya markaa dhawaaqii gudoomiyaha golaha hase yeeshee shirkii markuu xirmay tahniyadeyda xaqiiqdii baa ka tabatimi geesa kala xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu sheegay inay sugayaan go'aanka dastuuriga ee ay murankaasi ka gaadho maxkamadda sare ee Soomaaliland isagoona mar kale sheegay inuu yahay gudoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada Soomaaliland gal dacwadeedkii supporting documents-kii oo dhan ku jira maxkamadda dastuuriga ah markaanu geynay waa naga gudoomay waa naga qabteen waxaanu taana ka hor dhicinaynay aanu sugaynaa sharciga majarihiisa in maxkamaddu go'aankeeda dastuuriga ah soo saarto jamhuuriyadda Soomaaliland xildhibaanadii aad soo doorateen ee wakiilka idiin ahaa waxay ii doorteen inaan noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ugu dambeyntiina waxaa kale oo xildhibaanku ka hadlay xarigga maalintii shalay ahayd loo geystay xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo xaaladda hadda ee golaha wakiilada Soomaaliland. Yaad waxaan uga xumahay nin xildhibaan oo xisaanad leh oo immunity leh in la xiro oo xabsi la geeyo taana aad baan uga xumo waxaan u arkaa in loo gudbay waxaan hawjiga uu leeyahay golihii wakiilada haddaad hormarto xero ciidan weyn ciidan gudihiisa ku jira iyo ciidan dabadiisa jooga intaasibana xukuumaddu amar waxay ku soo siisay ninkaa xaqdarrada kursiga ku fadhiistay inay ku ilaaliso oo ciidan ku taageerto waa Idris Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.